hoteelka xaraf ee magaalada Hargeysa. Waxaa telefishanka Star kula hadlay xubno ka mid ah lixdii xubnood ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u ciid uu gudbiyey guddiga doorashooyinka si ay ugu soo buuxiyaan xildhibaano ka mid ah golayaasha deegaanka Somaliland oo dhowaan iska xaadiriyey xisbiga maxaafadka ee kulmiye. Xubnahani telefishanka Star la hadlay waxa ay fariimo adag u direen guddiga doorashooyinka iyagoo ku nuuxnuuxsaday in sharciga la ilaaliyo. Dacwada Smart Commission ka taalla waxa lagu dacwoonayaana waa xeer. Ninka tuuga ah baa la yidhi marka uu waxdo ee lagu qabto waa ka cararaa, ma waa lagu dilibo, waa cararaa, waa maya. Wuxuu ka cararaya waa sharci. Tuuga waxa xeerinaya waa sharci. Sharciga lagu geyn doonaa buu ka cararaya. Haduu dalka sharci ka jiri waayena dee waxaa ka shaqayn doonaa shareecatul qaabaat. Xeerkii duurjoogta ayaa dee la gelaya. Haduu xeerka aynu dhigan la shaqayn waayo, xeerka duurjoogtuna wuxuu dhigaa. Hadba ninka xoog weyn, kii xoog weyn inuu ka dacuf kaa cuno ayuu dhigaa. Dee ama bahala inuu noqono xeerka duurjoogta inuu isku dhiqi ama wixii aynu dhiganay ayaa noqon doona wax shaqaynaya. Komishinkana waxaan leeyahay arrintaa idin hortaalla. Maanta ummaddu way idin eegaysaa. Wax annagana qanciya uma baahnin oo keliya, laakiin waxaan u baahanahay wax ummadda qanciya oo dabaqad sharciga dalka u yaaliya. Xeerarkeennu waxay ka oranayaan arrintaa. Cali Gurina waxaan leeyahay Faysal waa kii hore u yidhi waan saamaxay. Faysal la halkan fariyo waxaan uga dirayaa anigu jaaniskan ka faa'iidaysanaya. Cali Gurey waa abtiga saamaxaadii keliya kumay filaane. Malaha saamaxaadii aad saamaxday baa waxyeeshee. Waxaan ku leeyahay Faysal u duce. Abtigaa u duce maadaama. Waxaan leeyahay madaxweyne Maxamed Maxamuud Siiraayo daahir yaal waxaad kaga wareegtay sharci buu ahaa ood ku fadhidaa meesha. Iyaguna sharci bay ku fadhiyeen markii hore meesha. Maantana sharci umaan anaguna ku fadhiisanayna maadaama uun xaq u lahayn inaanu gallo raseefkiina ahayn bedelay iyo xeerku jideeyey. Xeerku wuxuu dhigayaa lixda bilood u dambeeya golayaasha deegaanka uu tartami karaa, xisbi kale uu ku biiri karaa, xisbi uu furan karaa. Marka annagu waxaan leenahay sharcigii umaanu sugaynaa haddii aan leenahay. Waxaan leeyahay hadaba waxaa la eegayaa waa shaqadii horeysay qabataan. Taas umaanu ku tusaale qaadanaynaa inaydan wax doorasho dambe aaminkiina inaydan qaban karin. Waxaan idin sheegayaa in si cadaalada inamada isbedelaya inaad u qaataan. Laakiin inay xisbi kale la tagaan maaha. Kuraasida xisbiga iskale, kuraasida xisbiga iskale, idinkuna shakhsiyaadun baad tihiin. Xisbigii talada haya ku biiray duca qabooyin baanu leenahay. Waxa weeye wixii sharci yidhaahdo ma dhaafsanin. Maantana komishinka ayay dacwadii ayay hortaalla. Baaq baanu dirayaa komishinka. Waxaan leeyahay komishinkii kaa horreeyey waa laga yar baraka badnaa. Runtii ku tigaali maayo cayna maayo waa muwaadiniin soo shaqeeyey, laakiin xagxagasho badan iyo circiir badan way lahaayeen. Maanta kuwii oo kale ha noqonina, weli doorasho maydaan qaban, waa ku cusub tihiin. Cadaalad ogaada sifaha sharciga laydiin soo hordhigay ku shaqeeya. Wixii dhaqdhaqaaqyada kale ee oday iyo maxaa heeday caaqila iyo salaadiinta la sheegayaa. Si kastay ahaataba, xubnahani xisbiga u ciid uu doonayo inuu bedelo waxaa ka mid ah maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Ciidin iyo maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin, kuwaasi oo dhowaan ayagu galay xisbiga kulmiye. Balse guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa laga filayaa in maalinta berita arrintani oo muddooyinkii u dambeeyey muran xoogani ka taagnaa inay dhinac u ridaan. Baatiri Koosaar Maxamuud, telefishanka caalamiga Star, Hargeysa.